السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحاب تقالي هاي ومركا لي كنال كيني نوراني تيك موقال كان قديهي سوحن كوش الرحية فيسبوك جاجة بروفايل كيسة سيدابال سوغني نساء لنك يدا كلا السوشيال ميديا هل كان هو فيسبوك جاجة ولو هو بروفايل كيجا سادركتا قيبتن هو سادة دركتا وحاكوشرا انستغرام كيجا واتساب كيجا يوتيوب شانال كيجا سناب شات كيجا تويتر كيجا سكيب كيجا لما سوشيال ميديا وحي أدلها ده هاي با سيدابات هالكانو سوغلين كرتا يغو اللينكي آ أو كاد كو دفتابة او كو غين ايو إنستغرام حتى كو دفتا إنستغرام كي وطوز كو غين ايو أو قف كي كرباهالكا كالاسو حدير ايو هدي قف كو ربا يوتوب يوتوب كو كو دفرا ايو يوتوب كاقي توس او تيكي كرا ايو أو هدي او ربهالكا كالاسو حدير كرا ايو هدي او دون ايو ميال كلا اين سيدا او كلا اين ميال حيطولي حيطولي سوشيال ميديا هن كلا دوين ادو استعماشي لغا يابيران انو استعمالنا سيدا نو كلا دوسو قشان كريسو قابك أضمان لكيه ده سوشيال ميديا هاي قاعد قيب تخصو سو قشان كريسة بروفايل خاقا ايان موقال كان قدي يساكو قشان رحايا ايه دبك سوء دوادة موقال كان أوفافاصل ان اصحاب تقالي هاي سام كسو بلاني ان waxaan idinku sharaxayaa muqaalkan gudhiisa qaabka linkeeda u soo gashan lahayd ee social link iska facebook profile-kaaga ee imaka waxaan ku jiraa facebook-gayga waliba profile-kayga ayaan joogaa hadaan ka noqdo wad arkaystaan waxaan facebook-gaygi qodobka koobaad ee doonaysa inaad sameeyso ee muhiimka tahay inaad sameeyso waxa weeye waa inaad facebook-gaaga ka soo gashaa uc browser-rada tusaale ahaan uc browser-nad ka soo gashaa ima browser-rada kale badan sida google chrome-ka laakiin aanad isticmaalin f-layda hadii aad f-layd isticmaalayso 10 kan ma dabiiqi kartid yaani linkyadana ma soo gashin kartid facebook profile-kaaga laakiin hadii aad browser-ka gasho facebook-gaaga oo password-kaaga iyo login-kaaga soo dhaafto 10 kan oo steps-kan aad raacdo anima ka raacayo si toos ah ayaad haytoole 10 kan ugu guuleysanaysaa ugu horeyn markaad browser-ka gasho facebook-gaaga waxaad tagtaa qaybta profile-kaaga profile-kaaga markaad ku soo dhufato ayuu ku keenayaa qaybtan profile-ka kabacda qaybta profile-ka markuu keeno halkan waxaad ku aragtaa in aanigu wax imaka linkiisa igu jirin sidee baan linkii halka u soo gashan karaa ugu horeyn waxaad ku dhufataa see your about info macluumaad dheeraad ay tus marka qaybta hoose aad tagto macluumaad dheeraad ay tus ku dhufo kabacda macluumaad dheeraad ay tus markuu dhufato qaybtan ayuu ku keenayaa qaybta markuu ku keeno hoos u dig waxaad tagtaa qaybta contact info-da waxaad ku dhufataa edit calaamada ka hortaala ee edit-ka ku dhufo kadib qaybtan ayuu ku keenayaa waxaad ka sii doorataa ar social links waxaad ku soo darsataa social media linkiyada marka aad ku dhufato ar social links linki baa ku furmaya yar halka instagram baa ku qoran hadaad isha yar soo furato waxa halkan ku jira in social media badan application badan oo social media ah oo instagram iyo twitter iyo snapchat iyo youtube iyo twitch iyo whatsapp iyo line iyo wechat iyo kick iyo pinterest iyo waxyaabo aad u badan oo aan la soo koobi karna en ka doonaysa inaad ku sameysato ee soo dhigto ima linkigiisa aad gashato ayaa dooranaysa ugu horeyn instagram baan doortay okay baan leeyahay halkan horteeda ayaan ku qorayaa account name ayaan ku qorayaa waxa igu qoran instagramka anoo xarfaha khaldayn haddii xarfaha khalado ho dhusi lagu hola way adkaanaysa waxaan ku qorayaa username kayga oo ah ibrahim space ma banana nurani inta weyn username kaygu ka bacdi inta markan ku qoro save to hoosan ku dhufanayaa سيف طه وصاني مكا كله فنايا كبعد يساعد عرفتين مكا ويقو صوت دراي هدان كون نغضو بروفايل كيغا عادي عن ديبو غن نغضو عن بروفايل كيغا تغو كدي يساعد عرفتو بروفايل كيغا هدان عرفتالكا وحكو قرنان علامة دي انستغرام كا إيا وحي يقو قرنان يوكو قرنان إبراهيم نوراني ميدا كلام مكا عوك ليا ما هدان كله فتين مكا وين انستغرام كي ستو سيجيسا إما كا هدان كليكو سيو انستغرام كا ايان ستو سيو تغي ساعد عرفتو een kuwa kalena saad soo gashan sida sidaasun hadaan mid labaad ku tijeebiyo see your about info ku sii dhufo kabacdi intaad hoos tagto waxaad doorataa contact info edit-ka qaybta ka horeysa ku dhufo kabacdi edit markaad ku dhufato hoos soo deg ar social link ku dhufo kadib halkan linkigu ku soo geliyo hoose instagram bay imika dooran ka bedel waxaad ka dhigataa tusaale ahaan youtube oo kale youtube kaaga inaad soo gashataad rabtaa kabacdi halkan horena youtube-ka waxa kugu qoran oo si sax aad u qortay ku qor tusaale ahaan aniga saad taqaanaanba waxa igu qoran nuranitig saad muuqaalkan ka daawanaysaba kabacdi kaamerka saad u geliso haddana mid kaleen gelinaya tusaale ahaan ar social link maan ku dhufanayaa instagramka waan ka bedelayaa waxaan ka dhigayaa tusaale ahaan iyadana whatsapp whatsapp haddaan ka dhigo
iyadana halkan account name-ka ayan gelinayaa account name-ka halka ay ku qoran tahay iyada number baad gelinaysaa way WhatsApp isagu waa number waxa kugu qoran magaca ma waa numberka salaahan numberka halka gelinayaa marka numberka saa u galiyo halkaas iyadana waxa ku dhufanayaa qaybsan hoose save ka bacid save san markan saa ugu dhufto aan soo tijaabiyo oo dib u noqdo kadib aan profile-kayga galo isla markaan profile-kayga galaba saad aragta oo ka waxay igu soo kordhay YouTube-kii iyo WhatsApp-kii iyo Instagram-kii YouTube-ka hadaan tusaale ahaan markasta kaliya ugu siiyo waa inuu YouTube-kayga si toos ah ii geeyaa saad aragta waa kan YouTube-kaygii waa kuwan playlist-yadii casharadii ugu dambeeyay waa kuwan habka fudud ayaad u soo gashan kartaa social links-ka YouTube-kaaga social links-ka Facebook-gaaga leeyahay Facebook habka fudud ayaad soo gashan kartaa social media dhammaan links-kaaga profile-kaaga aad u soo wada gashan kartaa intaas ayaan kusoo koobayaa fadlan kanaalka hadaad hore ugu soo biirin hadda ku soo biir oo subscribe saar wixii su'aalo ama talaahana commentiga nagu reeb wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.